ها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولمانتي بواني دو والسلامي ميل كستوك لتشوتان بأ ومدخي سومالي لان قول إيوغو بنيوان للي نهاي إن واني مكي بوسنجلي ما انتواك حسن يهي إهرالا عسعانود إهرالا عسعانود يتشوغا إيو ماشي لاسعانودو آد يأد لوغا كعي وعلان في سومالي لان لغا قاتي إن مقالة دي إيام iyadana boosaaso oo kala noqotay laba waxay noqotay sida gaalkacyo kale noqotay laba xafadood baa loo kala qaybsabay deni qolo xukuma iyo qolo kale oo ninki diyaar iyo xukuma labada saa loo kala baxay imka balyeerkan weesan gali ee magaaladii laascaano kula soo baxay calankiyo ka hadlaya iyo dadkii mudaharaadaya oo Soomaaliland tahay barhuntii la dhageystay waa halka maxaa ku qoran reer laascaano وعاو الله صباحي على كي سومالي لان نكا عشان تلنا مقرانا يسائين إنا تصايا إيكا هذي أنا وحاوية ونكي جيستير ويعقوب يعقوب ما أيوب أنشده ويبل إلي يرد نكيست كي أيوة يا بنتو وكانت صدقاً إيا سنتح اللي بعد إيا أنا سأقالك اللي يلوين اللي في أيوبا قعمة تحتاجي لغسا yaana waxba ka ahayn buulaan buul waa maqliiseen mid kalena waan idin ku daraya kulle waxa dhila bal marwada yare inantayna dhageysa inkastoo aan yahay in jacnaaday aad u maashiyashina tihiin meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaan waa maasanta turkey jacnaad aan ka gursi aniga ani saaxa gursi lahaa calanka dhiro wadataa waa talada xitaa waa wadataa mujeedo way maxaa dhila aad gabdhaha maashiyasha kulle waxa dhila isoo dhaweeya inkastoo aan yahay in jacnaaday aad u maashiyashina tihiin meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaan waa maasanta maasha Allah aniga war ina taa isaga hawda ma la aanina ina taas meel joogtay inkastoo aan yahay halkan aan lagu soo qorin ya bal hadana soo dhaweey ina taa hadii siyaasadda bal wiil kan aqliga miinaan dhigaysa dadka waxay rabaan baa loo sameeyaa carabtan hal wadan ayay ahaan jirtay 15 wadan baa loo kala qaybiyay mid walbaaba maanta taajir buu iskiisa u yahay soomaaliya weligeed soomaali weyn wax dhiraa ma jiri doonto calanka buluuga waxa waaye outdated waaye runta haddii laga hadlo maanta hal qof oo calanka buluuga si kal iyo laab u jecel uu yaryahay qof walbaaba rajo ayuu leeyahay laakiin si deep down xaqiiqada dhabta uu ogyahay ree Soomaaliland watan waaye watan potential koodii iyo maanta maaragtay hamigoodii ay gaari lahaayeen mustaqbalka ay yeelan lahaayeen lagaga ciyaaray waaye caalamka mar hore wax la qaybsan lahaayeen waa la duudsiyey 30 sano ka badan baa la soo haystay soomaaliya waan burbursanahay ila burbursan waaye wixeed ree Soomaaliland hal iska fasaxo waxbana iima gelin ree Soomaaliland hal iska fasaxo ila ka suba ka idin sheegay falko furay anuu nis Soomaaliland ma hibi wiil isa walika aqliga wanaagsan aqliga nadii sale wadnihiisu saafiga yahay ee runtana og weeye ele wariyaal ah arabti wad aragta oo kuwa malaayiin ka noqday waa kuwa hadana kale waa kuwa qoobadaha u kala oodan Soomaal Soomaaliduna goor heer ka mar lahayd ee way isdiba jiidasho
marka intaasan ku soo gabagelinayaa noolo baan ku leeyahay bal kuwa inoo bu'aaya waryaalahe bal kuwa inoo bu'aayaha baan ku dhaasiyay bal horta dhegaysta waa baasabo sharcigoodii iyo sharciga loo ordayaanay baasaboorka kayagaa qaadataan kayagaa sidan tihiin aynkan waxa la yidhi xaarka iskaga biya dowladaha la tegey kuwii baasaboorada soomaaliga hadda waa isku soomaali kuwii baasaboorada kale siitay amba jabuud ha noqoto amba meelaha kale ha noqoto aayar dhaafa baa la yidhi shaqaa la siiyey kii soomaaliga watay baa la yidhi wuxuu yihi laba saacadood iyo in ka badan baa interview laga qaaday xagaad ka timi dee inuu qaxooti ku galayaa la ogey moogta abay uu isdhiibay ambarga argagixisan yahay maryaa ayaa la weydiinayay buu yihi bal keennina waa adiga arkay inta ilaa intaasoo dal baad ku gelaysa qaarkood balafiisa ku tegaysa oo juuq lagu odhanay bal horta ilaya dhegaysta ninkan ka waramaya waa ninaa ku dhacday arrintan wax qiimo oo uu leeyahay ma jirto waddanka kuugu dhow haddaad ku qabato oo aad ku aado waxaad kala kulmaysaa soo dhaweyn xumo macaamil xumo xaqiritaan waxyaaba aad farabadan dad kala kulmaysaa maalin dhoweyd waxa dhacay ma taqaanaa waddanka gadar ayaa waxaa tegay dhowr iyo labaatan wiilo soomaaliyeed qaarkood waxay sitaan jabuutiyaan kiiniyaati etoobiyaan bay sitaan lix kamidi waa soomaali hadda lix kamidi waxay sitaan baasaboor soomaali bay sitaan wallaahi alcadiim baa ku dhaartay lixdii wiilo soomaaliyeed inta meel loola baxay oo qol gaara lala tegay ayaa waxaa la weydiiyey 120 su'aalood oo kala daran oo mid ay ka daran tahay ayaa la weydiiyey soomaaliyana waa laga soo dejiyey wiilashii kale shaqaa la siiyey waa la soo dhaweeyey waa la ixtiraamay si fiican baa loo qaabilay shaqaa la siiyey kaala arag maasha allah haddaba baasaboor soomaali maxaa saa u galay maxaa saa u galay halkaa maxaa dhigay heerkaa maxaa gaadhsiiyey wallaahi niyo horta haddii su-aashan aan ka jawaabo i know dad badan ayaa iska xanaaqaya laakiin runtii shahaadada iyo guud ahaanba dokumentiyada somalilan maraykanka uu aqoonsan yahay si haddii loo fiiriyo 100% kuwa soomaaliya iyo kuwa somalilan marka laysku barbardhigo kuwa somalilan ayuu ka aqoonsan yahay waxayna dhahaan somalilan waxay hayaan record modern 30 years ah ayay haystaan ayay dhahaan so shahaadada dad badan ayaa ku yimid maraykanka oo reer somalilan ah oo somalilan high school kaga soo baxay somalilan jaamacad kaga soo baxay dv lotary xareystay maraykanka jooga magaaladan columbus ohiona la jooga magaalo noo dhow ama gobol noo dhow oo kentucky la yiraahdana jooga waxaad u jeedaa baasaboor soomaali weeyaan wax qiimo oo uu leeyahay ma jirto labadaa ninba waa reer koonfureeda bal haddee waad ku aado waxaad kala kulmaysaa soo dhaweyn waqda ka yeedha raggii xumo xaqiritaan waxyaaba aad farabadan dad kala kulmaysaa way idinka intaasaan idinku joojinaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu raggaasa inoo bu-aaya haddaba reer soomaalilana innakuna waynu jiijiidanayna waa sheergaraya sheergaraya oo naxliga iska saara oo foodkana siyaani iyo cuqdad la-aan waa inoogu dhacaa keen xunna aynu iska qabanno waa idinka arka raggii soomaaliya sidaynu u tulnay waryaa sida hee aynu u tulnayn u bahdilnayn waa idinka arka baasaboorka oran jireen aynu dadkeenu ku yac jiray iyo iibsan jiray waa kuwa imika bilaa qiimuu noqday waa kuwa kii qaatay waa ka dhulka la dhacay anyway intaasaan kusoo gabgelinaya wasalaamu calaykum.